عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبدأ وضيال ميل كستان نقدا ونيسان كسور دوادا برنامج كارا وانكويقي دونو تاريخ تدقمة يوبي قبل كسناك هيركا وحبرشو عافيماد يدامان باباهيا رما بلشادا ايديغان كاسي كتيرا يولي باخورو مرهدا اي كسام يسي مدوين كيودن بيي برنامج كان انت انكو قد اجرنا وحنكو ورئيسان دورنا مسوليين كالدوان معلمين مهند ليال عافيماد غان عصادتا يحمنا كالي او كاترسان بلشادا ديغان كاسي داود يا ليمك وحي نتشوغنا دوكسيغا تايو او اه دوكسي هو سدحي سيدا داركتانا اردي دابول كايي سفانتا هاي او وحي ديارو تاي ان اي مركزين الشيدة دي اخريان دابدين نقود حقلان ابو اديغان كوروميناي ابو اديغان كوروميناي اديغان امركاغا ادعناي اديغان Adiga and Kuana Yadomo. داود يا ليمك وحينو بربر كيغا فديا معمولها دوسيغا هوسي دحى تايو مجالة يوبى وانو هلكن حقوريسي كلية لندو انو كوساب سن دوسيغا وقورين معمولة كوسو دوو تلفزيون كساب ادقو مقا عاقا كبلاو السلام عليكم وكوسو دوو ده مقا عاقا محمد عبد الرحمن صالح وكوسو دوو هاي ادنا اد باردينيسو دووين ايا وأن مهسنتهين وغشدا نوتي بعدين يحقرون تا نغسي ورنسان إن شاء الله تعالى دوكس وحلا أساسي لابد يكون يطبعن كي بيش يطمناد أنت أخذ بيسنا إن شاء الله تعالى وداد هنا إني مرحلة بدنا نكرد دوم بصوم مري أنا جو هذا الكسوق كوبية أنا أرضي إذا كبح ذا إير كافر دم عود باك كبح يدفع دي إن شاء الله تعالى سنة كي كبح حسا دوكس قاد في عين هاي دادين تسوى في عن تهاي حاجة برشودة مركا يروق بره برشودة قاد دوكس قاد غفر حسن تهاي قاد بينا وتاجر تا قاد بأرضي إذا نلاقو كنا قاد بوالدكم مركا إن شاء الله تعالى نوي ما دون رقم أحد عليا ننام كفي عنا أنو ما ملو يوم علمين تأنو كنا وطيسن وسيد بدر معلمين تالله قادو إن ترين تيشر أخرى إن لا يتحامو ان اخلاق دود الله الهاليو علم دود الله الهاشو دين دود الله الهاشو سيده نظام كودي هيكل كودا يو انو معلم كو دسي هي تريرنتي شرقاف كده اولي هي ان شاء الله تعالى ان تانا انت سان ان كغسو كوبيا او دوكسي حق دوكسيا باهيات كيس بدل مركا يرو كتابتو ان شاء الله تعالى دواد رقتان مركه هره بدا صحافده وحن له واد مسنتي مرق لباد وحن ان عوتي او غدبسنيا غدوميا غوبلكا سناق أو وحبرشدة مر لباتك قدوميها سر إن سومالن أو وحبرشدة إن وحبرشدة قدوميها بأنو قد بنيا باهيات وسيرك وحبرشدة إن شاء الله تعالى باهيات كده وإن شاء نواتك أركتان بل سئير وحنك تامر يا إتوسو إتابو إن دكس واد أركتان أنا غافر قلب نوديسن أردنا وحنك كوان تاني من أول إلى عيد إن فصل هذا قريب وحيهن فصل كأفراد كأوكل ولا فصل فصل كصدحات كأوكل ولا فصل إن شاء الله تعالى دي عيد بدل مدوكس وشرع عيد كان إلهي بصارة بركا وحنو دكو عرسلنا مدحت شرف سلة إن وحنو دكو عرسلنا أي وحبر شدة إن إن أنا باهيات كي يويهين أفرت أقول ما رود سن أفرت كلا إن رود صحنا لك غفتو باهيد الله بعد إن دير كنا لو صحرو أو مشوا بعجيس ومقالة حياة ذي نقطي باهيد يا صدحات قد كي أو كل بعنا ودنا وحنا لك غفتو باهيد يا أفراد بركدي أو ينبي الآن مش هيك شرتو إن باهيد يا الشناد مركز سوكو معلمين تسديد معلمين لا سقال كمان ملهم بكش غيا ميت غرو أو كدي وانكشن بيرول ككشرة إن دولدة أو مشهر كقاتم مشرة أنا جوا كمان مليه يا عبد الرحمن صالح كم مشرو ما ملك حيون كم مشرو معالي نجا جيرانا مترو وحنا كو عسلنا انت صباح يدراه بهي ان ادو حنا غلبتن كات ان باهيه بدن باد ان ماموله كدا واجساي ان او غورين دوكسيغا اساس كي سي ان اما بدسمه دوكسيغا يي دين كاوي ان شاء الله ان ومحسنت هاي ان وحنا غاوي دسمه دوكسيغا بلشدا وحسكيره اورورساي او وحنا انت نودستاي
meel kale wax naga soo galeen jaalada calanka keen ma jirin waa inta bulshada dad kale waa inta urursan inta dhista een baahiyaha tirada badan aad sheegtay iyo kuu ka horeeyay een wax wasaaradda waxbarashadu idin ka timi oo wax idin kala qabatay ma jiraa een assalaamu alaykum waa mahadsantahay een wariye laakiinse wax ay naga qabtay wasaaraddu ma ay jirto wax ay noo qabtay oo dugsiga ay ka qabtay oo hadda xusuusanahay ma jirto ama wax la taaban karo cid wasaaradda ka socota ma timaada halkan oo ma idin kormeerta waa jirtay marar ay noo yimaadeen qolaha wasaaradda ka tirsan oo qama qolaha ayada oo wasaaradda soo martay oo xogroon wada ama qolaha wasaaradda ka tibinta way noo yimaadeen marka waxyaalaha baahiyadkayna waan u badhignay walina ilaahay idinkii waxba nala kama qaban dhinaca kale waxbarashada dugsigu bixiyo sidee bay magaalada uga muuqatay si fiican bay uga muuqatay waxay uga muuqatay dhowr qodob marka u horeysa xagga anshaxa iyo ardada iyo akhlaaqda way ka muuqatay oo insha allahu tacaala kulliba aniga dee wax laguma yaraa laakiin xagga miidiyaha marka la iska wareysanayo bulshada aad bay akhlaaqda ardayda iyo dhisnaanteeda iyo xuduurka ay labada waqti ay imanayso insha allahu tacaala aad bay ugu faraxsan tahay tirada guud ee ardayda dhigata haatan intaad ku qiyaasay tirada guud arday dhigata waxaan ku qiyaasayaa haddana waliba teerankan arday badan naloo keenay adigu 300 arday baan ku qiyaasayaa insha allah aad baad umahadsan tahay iminka waxaynu ku jirnaa fasalka lixaad ee dugsiga hoose dhexe ee tayo ee magaalada yube waxaynu soo galay macalimadii u dhigaysay xiisadda soomaaliga ardayda ka mid ah ayaa markaa loo dhiibay oo qoraya sida idin muuqata xiisadda oo maasa ah marka waxaynu wax ka weydiin doonaa ardayga bal sida xiisadan ugu qanacsan yahay iyo waxa uu qorayo maxaad qabanaysaa waxaan qorayaa xiisadda soomaaliga waa maanso waxa weeye bulshooy may nootanba oo waxay ka hadlaysaa biyaha iyo faa'iidadooda ka waran xiisadihii baad ugu jeceshahay xiisada waxaan ugu jeclahay soomaaliga iyo xisaabta iminka waxaynu ku jirnaa glass 5 ama fasalka shanaad ee dugsiga hoose dhexe ee tayo halkan waxay ka dambeeyaan macalinka carabida u dhiga ardayda ugu horeyn macalin adigoo mahadsan oo aanu xiisadiina kaa joojinay magacaaga magacay waxaa dhahaa maxaad axmed muuse yuusuf bal haddaad nooga warbixiso muxuu ahaa maadada waxaad dhigtaa carabida bal ardayda iyo sida ay maaragtay casharada ula socdaan iyo guud ahaan haddaad warbixin naga siiso bismillaahi raxmaan raxiim ardayda halka joogta waa arday ka kooban 28 arday ardaydaas wiilal iyo gabdho iskugu jiraan casharada si fiican bay la socdaan arday active waa ku jiraa quwad normal waa ku jiraan ardayda inta badan anu macalin haddaan ahay luuqadda carabiga waan isku hayaa ardayga xoogaa dee iyo ardayga sare labadaba isku hayaa marka aqoontooda way fiican tahay imtixaanka qaadna test baa ka qaadna marka hadda xiisadu si fiican buu socdaa macalimiinta kalena waa saas oo kale ma jiraan cid kale oo xiisadan kula caawisa oo dhigta carabida ma jiraan aniga macalin tarbiya mooyaane labada xiiso carabiga oo soo hoos kartay laakiin carabi kale ka dhiga labada carabiga nolobu kala baxaa waa naxwa maadada aragtaan iyo maadada qiraadi oo dee imlaagi oo carabiga caadiga ahaa maanta maxaad u dhigaysay maanta maanta waxaan u dhigayay maadada aragtaan oo luuqatul carabiya oo qismiga ka hooseeya oo naxwe waxaanu iminka ku sugannahay MCH-ka ama goobta caafimaad ee degmada Yube ee gobolka Sanaag si aynu warbixin dheeraad ah uga ogaano xaruntan caafimaadku waxa ay qabato ee bulshada u qabato iyo adeegyada kala duwan ee bixiso waxaanu wareysi la yeelan doonaa maamulaha xarunta MCH-ka Yube ee gobolka Sanaag booqashadeennana waa idin ka mahadcelinayaa waana idin soo dhaweynayaa aad baad u mahadsantahay waxaad nooga warbixisaa bal adeegyada kala duwan aa bulshada u qabataan haddaad warbixin guud naga siiso iyo xaaladda muxuu ahay xaruntan caafimaad aad maamusho bismillahi raxmaan raxiim xarunta caafimaad guud ahaan horta dhisma ahaan waxay ka kooban tahay
إلا سيديد قل يهدى وار لغو درايو أو دسمه يسيو سعدا وحي وحقبت كيدا أما حرنت وحلو قبتاي كو بيهين دمان أدقيا دا لغو تلقالي إنا حرون عافماد أما هيلت سنتر أو بحيو دمان تدوي بحيسا شغالة انتال لك با كالا حول قلا حرونتان عافمادك بسم الله شغالة هدى تشوغا وحويه والله بيه توقف بها الشغالة بها تشوغا أو كهول قلا رنتينا مركو يقوه ريسي وحنكو بلونا هالقف أو حكا شغينا يأي هالمر باكرتي وقتيقي عانو بلونا مدو صدح سنة كهورا أنا أنا وقولي أنا روحت ويسوك الله يكا شغينا يأي الحمد لله وفي عانت هدى واحد شوغا والله بيه توقف بها تشوغا inkastaana bay rool lehayn oo shaqada dowladahayn inta badan waxa nu ognahay in xarumo caafimaadka ay loo kala baahi badan yahay gaar ahaan marka hooyada iyo dhallaanka la joogo waliba hooyada umulaysa xilligaas ay ugu baahi badan tahay inay hesho xarun caafimaad bal hooyada adeegyada aad u qabataan maxaad nooga tilmaantaa bismillaah hooyadu horta waxa jooga hablo umulsooyina runtii aad u tabaran qualifyda hooyadu waxa nagu tala galaa inay si safe ah ay ku umusho waxa nagu tala galaa in ilmuhuna uu safe uu noqdo waxa jira aanu hayna ko dawadi hooyadii markay umusho ama ay umulayso ama uur kale leedahay maxaa lagu daweynaya intii aad xaruntan caafimaad maamulaysay maxaad soo oran kartaa baa ugu khatarsanaa arrimaha caafimaadka ee ku soo mara aad baa mahadsan tahay runtii waxaan soo maray xanuun aan filayaynaan deegaanada kale marka dhicinin oo dadka laga helayay cunaha laga helayay qofku marka xanuunkaas uu ku dhaco isla maalinta koobaadba wuxuu yeelanayay qadhaacad badan wuxuu yeelanayay markaas barar markuu barar yeesho cunuhu bay soo xidhayay markaba haddaan degdeg looga jawaabinin runtii waxa weeyaan qofkaasu inuu u dhinto ayay noqonaysay way jirtay dhowr qof oo u dhintay laakiinse alxamdulilah labadii kun iyo labaatanka horaantiisi ilaa 19-kii bay ahayd annaga hawshaas markii dambe aad bay nooga cuslaatay waxaanu mahad celinayaa sidooha wasaaradda caafimaadka doctor Nasir oo runtii hawshaas markay dhacday sideeda uga jawaabay caafimaadad bixisaan may soo oran kartaa iminka bulshada degmada UB uu kaafiyo oo ku filan yahay bismillah runtii marxalad kasto la joogo waxbaad soo oran kartaa horta adduunka baa dhiman anagu markaanu kasoo bilownay halkan kasoo bilownay halkan maanta joogno waxaan oran karaa runtii waa ku filan yahay haddana waxaanu jecelahay inaanu meel halka ka sii sareysa aanu u gudbino dayal imika waxaynu joognaa dugsiga Farjano oo ah dugsi hoose dhexe oo labaad oo ay magaalada Jubaleed ahay sidii hore aad soo daawateena dugsiga Tayo ayaynu ka nimid maanta waa maalin salaasa sida daraadeed ardayda halkan maraysa intooda badan waa bila balcad si aan warbixid guud uga heelo aasaaskii la aasaasay baahiyaha ka dhiman wax inu hore ugu mari doonaa gudaha iskuulka inaga oo la kulmi doona macallimiinta casharada dhigaya iyo sidoo kale maamulka dugsiga Farjano elmika waxaynu ku jirnaa galaaskii afraad dugsiga hoose dhexe ee Farjano ee magaalada UB balse aynu wax uga ogaano waxbarashada fasalkan macalin Ibrahim Maxamed Umar ayaa markaa xiisada ugu jiray sida idin muuqata macalin maxaad gashay galaaska waxa weeye galaaskii afraad xiisada waa xiisadii carabida maanta waa maalin salaasa ah marka waa galaaskii afraad galaaskani sidee u fahmaan ardaydu xiisadaadan aad digto aad bay ula haystaan ardaydu xiisadan aad bay ugu fahmaan marka hore waan qornaa mar labaad ka sharaxaanu bixinaa mar saddexaad ka ardayda ayaanu su'aalo ka soo celinaa qaabka ay
oo fahmeen iyo wixii ku adag saas ayaan muuga dhalooba waa adkay ama walaal dhalooba oo cidifkeedu cidifkiisu isleeg yahay muuga dhalooba qaabkeedu waa noocan qaabka aad tahay samaysaa macna labada dhinac waxa sheegaya inay dhexda ka dhaloosho dhexda ayay ka dhalooshaa sababaha aynu dhigaanna waxa weeyaan si aynu ogaano qiimaha baay muxuu yahay waa maxay qiimaha baay waxaana lagu soo saaraa dhinacna goob ay ka tahay dhinacna goob ay ka tahay dhinacan qiimaheeda markaan helno ayaan joogeeda raadinaa jooga oo lagu dhuftay 2/r times joog ayaa lagu wadaa qiimaha baay imika waxaynu barbarkayga fadhiya maamulaha dugsiga hoose dhexe ee magaalada UBA ee Farjano maamulay gurey ku soo dhawow Saab TV adigoo magacaaga ku bilaabaya dugsiga aan warbixin kooban naga sii bismillaahir rahmaan rahiim magacaygu waa Xasan Cabdiraxmaan Xasan waxaan maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Farjano Primary School UBA saakan oo dhawl maalmeedkayga noo sadayna soo booqateen telefishinka Saab iyo warbaahiyo qolada wariyayaasha in soo dhaweynayna inta ka bacdi hadaan iskuulka warbixinay ka siiyo iskuulka waxa la furay 1993 ilaa imika waxa ka baxday dafcadii 16-aad oo fasalka 8-aad iskuulku waa iskuulkaad aragtaan waa dhisan yahay ardayda dhigata waxay waa 425 arday aad buu fiican yahay waxbarashaduna waa noo socotaa idinkuna waa aragtaan waqti hore iskuulka la furay dadkii iminka ka baxay xilliga yaad ka xasuusataa waa dad kulli aqoon yahan oo meelaha ku faafay waagii waqtiyadii horeeyay dadkii ka baxay waxaa ka mid ahaa dee dhalinyaradan hadda maanta wada socotaan cabdilaahi nuur iyo baa ka mid ah oo waa ragga maanta dee runtii iskuullada gacanta ka geysta wuxuu qabtaa qaybi kuwa ka shaqeeya waa macalimiintii halkan ka baxday waqtiyo hore oo ilaa jaamacada soo dhaweeyo iminkana macalimiinka baahida iskuulka bal ka warratay warbixin naga siiso baahida iskuulku horta iskuulku wax naga dhimaan way jiraan oo metel iskuulka hadda iminka xafiis ma leh halkan aan fadhinaa waa fasal fasaladii loogu talagalay inay ardaydu wax ku bartaan baan macalimiinteedu dee xafiis noo ah waan fadhiisanaa sidoo kale ardaydu way badan tahay iskuulkana waxaan wax kuraasi ah aad bay ugu yartahay kuraasida ardaydu ku fadhiisan jiray marka dawladda waxaan ku codsanaynaa inay arrintaas iyadana wax nagala qabato inshaalla wasaaradda waxbarashadu maxay idinka kaabtaa oo gacanta ku haysaa sida imisa macalin oo bayroor ay kala meesha ka shaqeeya macalinta iskuulka ka shaqeeya waa 12 macalin wasaaradda waxbarashadu waxay bixisaa 6 macalin ayay bayroolka ku jira oo mushaharka siisaa 4 macalin oo kalena bulshada ayaa siisa baahida iskuulka iminka aad ii sheegtay ma u bandhigteen wax ma idinkala qabatay runtii in badan baan wasaaradda waxbarashada u bandhignay xafiiskan ceergaabo waanu geynay iyadoo qoraala iyo iyadoo hadalaba waa geynay laakiin weli wax jawaab kama hayno fariintaada ugu dambeysa maxay noqonaysaa fariintaada ugu dambeysa waxay noqonaysaa wasaaradda waxbarashada iyo dowladda waxaanu ka codsanaynaa codsiyada aan dhowr jeer horeyna waanu gudbinay haddana waa gudbinaynaa waxaanu leenahay arrinta waxa laga soo qabto dawadayaal waxaan ku jirnaa galaaska fasalka koobaad ee dugsiga sare ee Haaji Maxamed Isdeldel ee magaalada UBA mid ka mid ah ardayda oo markaasii qoranaya cashar ama ba xisad Ingiriisiga
ayay nu waxaynu weydiin doonaa bal sida wax barashada uga faa'iideysto ana waxaan u nahay ardayda fasalka form 1 ee Haaji Maxamed Stilde Secondary School ee heerarkayga waxbarasho ee waxbarashadu runahaantii ee heerarka waxbarashadu iska yara fiican tahay marka laga eego dhan badan oo xagga waxqabadada ah ee in badan oo kamida weeyeen waxay tahay waxyaalo badan in la qabto oo in ugu horeeyo xafiiska ee dugsiga ee oo mudaha dheer waxay tahay noo dhisnayn ay macallimiintu maxay tahay in dibadda in joogan oo aanay noogu aanay helin meel ay fadhiistaan ama maxay tahay in ay waxyaalahooda alaabahooda ay dhigtaan sidaad xiisada amaba macallimiintu idin ka faa'ideeyaan cilmiga idin dhiga runahaantii macallimiintu waa macallimiin heer caalami ah oo xiisadaha weyn aad iyo aad ayay u tayadoodu sareysaa kursi kanteeta oo lagu dhuftay wonderful by sign by maxaysanaa wonderful by sign kanay iska bedelayna waxaan iska bedelayna intuu inoola mid ka aan jiray waa maxay kursi kanteeta oo lagu dhuftay kursi kanteeta waligaa hore u sheegay wonderful by sign inuu u dhigan yahay kursi kanteeta marka labada kursi kanteeta inuu uga dan leenahay inay isku dhufano halkan waxa loo yaala kursi kanteeta minus 1 bracket kaana waxaan ku ilaalinayna calaamad sign hold isku furfuro kosiikan iyo kosiikan bayna isku dhufan kosiikan theta waxaad ku dhufataa kosiikan theta maxay kaaga soo bixin kosiikan square theta minus kana ku furfur way minus kani markii hore codka watay qiimihii codku wuxuu soo baxay laba tibxood oo kala duwan labada tibxood markaa minus ku furfurto wuxuu ka dhigayaa calaamadii buu bedelayaa marka difference ay baa ka imanaya minus ka hadayna ku dhufanno kosiikan waxaan qoon minus kosiikan square theta minus ka hadaad minus ku dhufataa wuxuu ka dhigi plus 1 waa kaynu u socodnay een ugu horeyn bal xisadana adiga si ka waranayo sida uga faa'iideystaan bismillaahir rahmaanir rahiim horta magacaygu waa Cabdi Xaafid Cumar Ashuur xisadana aan dhigayaa waxa tahay waa English oo class-kuna waa class 4 runtii class-kuna aad buu fiican yahay xisada English-kana manhajkayga muqarrar Soomaaliland tahay in qaadana oo ardaydana loo dhiga runtii xisadana imkaan ku jiray waa xisadii English-ka ee class 4 weey ka waran bal ardayda kala duwan ay ku soo marta sidee baad ugu faa'iideysaa walaa dintii karaankayga baynti awoodeeda maadaama aan ku toobaranahay xirfad macallimo intii markaas sidii ugu suurta galsan ee ardaydaasi wax ku fahmayaan baan ugu soo gudbiyaa markaa waxaan u dhigayaa daawadayaal imika waxaan barbarkayga taagan maamulaha dugsiga sare ee Haaji Maxamed Isdeldel ee degmada UB ugu horeyn Saab TV ku soo dhawow adigoo magacaaga ku bilaabaya kana warbixinaya dugsiga maamulaha u tahay aad iyo aad baan ugu dhowahay walaal magacaygu waa Axmed Saciid Yuusuf halkana waa degmada Yube dugsigeeda sare Haaji Maxamed Isdeldel Secondary School aad iyo aad baan idin soo dhoweynayaa bahdiina saxaafadda iyo dhammaan kooxaha kale waxaad nooga warantaa marxaladii kala duwanaa ee dugsigu soo maray ardaydii ka qalin jabisay inta dufcadood ay ahaayeen haddaad u sheegto bulshada wallaahi iskuulka walaal wuxuu soo maray marxalado aad u fara badan duruufo adag ba markii hore lagu furay waxaana la furay 13-14 dafcadii ugu horeysay waxay ka baxday 2016-kii 2017-kii tii xigtayna waxay ka baxday 18-19-kii tii xigtayna waxay ka baxday 19-20-kii waxa ka baxay markaas ilaa 4 dafcadood ayaa ka baxay maanta walaal dadkii ka baxay haatan jaamacadda xagee u doontaan waxay u doontaan wallahi dalka dabcan boorame Hargeysa nimba meel buu doontaa waxay u badan yihiin laakiin boorame iyo Hargeysa waxaad iga warantaa baahiyaha dugsiga bal waxaad nooga sheegi kartaa walaal horta baahiyaha dugsiga waxaa ka mid ah koo waa u jeedaa horta dugsigu waxa weeye 4 qol waa 4 fasal ee secondary-ga waxa ka maqan xafiiskii oo aasaasi u ah maamulka dugsiga sidoo kale waxa ka maqan qolal extra ah oo loo dhiso baahiyaha waxa ka mid ah barkada sidoo kale waxa ka mid ah macallimiintii in dawladdu mushahareyso oo hal macallin oo dawladda ka mushahareysan muddo 9 sano ee iskuulka furan yahay ma jirto mana aynaan ribood wasaaradda u gudbin ilaa 8 ribood baan u gudbinay habeen kasta ribood baan u sidnaa wasaaradda waa geynaa nala kama daba qaado waana muddo 9 sano degmaduna kulli waa degmo ka tirsan Soomaaliland ma aha degmo kale
marka waxaan jecel lahay baahiyaha intaas ka mid ah in ofiskaas iyo mushaharaynta macallimiinta iyo baahiyahan kale birkadii waxyaabaha isku mid yihiin lama soo koobi karo adiyad inaan iminka daabuurka isku wareysano ma waxa keenay baahida inaan xafiis jirin aad fariisato aad iyo aad dee waxa ku markhaantiya meesha aad ugu wareysanaysid waxa weeye waa minbarka ardayda daabuurka looga jeedin jiray isaga ayaa u xafiisa aniga isaga ayaa xafiisa macallimiinta isaga u xafiisa macallimiintu buugta halkan ay dhigatay oo waxa ka jeexjeexa dabaylo maalin kasta waana xilli dabaylaha dhacaya waad garanaysaa macallimiintu ma aqbana ma jirto waalid hadduu ku yimaado meel lagu qaabilo marka lagu soo dhaweeyo ma jirto arday haddii aad la xisaabtami sidoo kale meel aad kula xisaabtantid aad wax uga dhimayaa ofislaantu iskuulka sistemkii iskuulka ayuu aad wax uga dhimayaa ama wax kala dhantaalaya qaabkii waxbarasho ama sistemkii waxbarashadu u socotay taana ma aha inaan wasaaradda ceergaabo kala hadalay keliya xataa maareeyaha wasaaradda somalilan wasiirka toorno intaba waa kala hadalay wax jawaab celin oo jirtaa markasta rajo ayay noo muujiyaan laakiin rajadaas waxay noqotaa rajo ma dhalaysa aan waxba ka soo dhalan khaasatan wasaaradda waxbarashadu halkan baaq baan uga diraynaa maaha baaqii koowaad maaha kii labaad maaha kii saddexaad laakiin weli waanu hadlaynaa waxaan leenahay war ka soo jawaaba baahiyaha dugsiga kan waa dugsigii dhammaa ee degmadu lahayd mana aha dugsi baraifada waa dugsi dawliya mudawadayaal iminka waxaan la kulannay garaad oo lagu magacaabo cabdulaahi maxamuud cali maxamuud aadan waa kan berberkayga taagan halkan uu igaga soo baxay garaadku markaa waxaanu dhowaana waa la caleema saaray bal garaad ii waran bal waxaad ka warantaa caleema saarkan iminka lay sheegayay maxaa ka jira waa jira halkaa lagugu caleema saara markaa maxaa lagu doortay garaad garaadka ayuu garaad maxamuud aadan ha garaad baad lagu doortay bal ka waran degmada yube intaad ku noolay da'daadu waa intee jir shan iyo afartan jir laakiin maasha allah dee ciyaalka dad tallaabsanay weli maasha allah daawadayaal iminka waxaynu taagannahay ceelkan oo taariikh dheer leh isla markaasina ceelka yube waa goobtan ay xooluhu ka cabbaan oo had iyo jeer ay xooluhu isugu yimaadaan hadda waynu ka yara habsaanay laakiin cabbaaro ka hor xoolo tiro badan ayaa joogay halkan waxaa taagan barbarkayga oo mid ka mid ah odayaasha waayeelka ee magaalada bal magaaladani maxay kula baxday yube horta magaaladani waxay kula baxday waaga hore dhir yacni geed yube dhir la yidhahda yube oo wanaagsan oo hadh weyn oo dhibin leh bay waagii hore kula baxday kadambena waxay kula baxday markii la degay oo sultaanki iyo boqorkii iyo culimadii iyo reer baabaadihii ay isugu yimaadeen markaa magac waxaa looga dhigay yube baa looga dhigay hadda waa magaalo weyn adugu waqtigaa maxaad ka garanay muxuu ahaa aanay dhisnayn waxay ka dhigay ceel bay lahayd wanaagsan oo adi ninka maxaad xasan nin la oran jiro khayr qaba ilaahay biyaa u soo saaray saasaa laysugu yii markaa tuulo magaalo ku noqotay tuulo noqotay ta magaalo weyne noqotay taariikhdeeda maxaad nooga sheegi kartaa goormaa la asaasay taariikhdeeda waxa la asaasay kun iyo lix boqolkii lix boqol baa la asaasay kun iyo sagaal boqol iyo lixdankii ha hadda waxa weeye ilaa iyo lixdan sano iyo dheeraad ayay iminka magaalo tahay bal ka waran adu waqtigaa hore goormaad xasuusataa goorta intee leekay waxaan leekaa markaa balcaabad baanu kaga jiray halka jeexa kan oo ni sheekhi uu ku dhigi jiray diinta ku dhigi jiray markaa waxaan ahaa sagaal jir ha sagaal jir baan ahaa kadambona waa joogay maantana imise jir baa tahay maantana waxaan jiray waxaajoogay kun boqol ha boqol ha boqol sano ayaad joogtaa maasha allah
bal marka adigaaba ugu waqti weyno wax weey imika si fiican baad u garanaysaa ee magaaladii hore hadda isbedelkan iyo waqtiga ma filaysay inay sidan noqonayso waa ka rajaynaya ilaahay de khayr waa laga rajaynayaa iyo isbedel waa laga rajaynayaa marka waa ka rajaynaya sida inay si ka si fiican soo noqoto maxaad ka xasuusataa dadkii hore ku noolaan jiray iyo maaragtay xilligii maamuladii hore sida maaragtay xilligii dowladdii Siyaad Barre oo kale bal xilliyada maxaad ka xasuusataa magaalada sidee ahayd magaalada waxay ahayd iska reer baadiye marka waxaa joogi jiray dhulka oo nabadgelyada ilaalin jiray nabad la yiraahdo ilaalo oo dhulka dhirta ilaalisa iyo ugaan bay ilaalin jireen iyo waxa tuugada la yiraahdo bay ilaalin jireen marka ka dambow markii ingiriiska uu deedegay wixii waa la joojiyay oo ingiriiska xoogsaday waa la joojiyay wixii waa baabeen si nabadgelyo fiican baa markaa loo ilaaliyo dowladda Soomaalida baa lagu joogay ka dambowna waa ka sii fiicnaatay dawadayaal weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkii aynu ku eegaynay degmada Yubee amaba magaalada Yubee gobolka Sanaag haatan waxaynu dhex taagannahay bartamaha magaalada si aynu markaasi bal ganacsiga magaalada lafteeda wax uga ogaano waxaanu tagaynaa dukaanka dhinacaniga xiga amaba mid ka mid ah ganacsatayaasha oo aan wax ka weydiin doono. Goobtan ganacsi oo lagu magacaabo Carwo Isxaaq ayaanu gudaheedii soo galay mulkiilaha meheradan ayaanu markaasi bal mulkiile ku soo dhawaa Saab TV uga horeyn bal looga warbixi ganacsiga magaalada iyo beriyo u dambeeyay siduu isu bedelay aad baan u dhowahay aadna waa idin ku soo dhoweynayaa qoladiina waa idin soo dhoweynayaa Saab TV talabaad ganacsiga magaalada aad buu soo kordhaya beriyahan inkastoo sanaha bishii ugu dambeysay lacagtiina laga joojiyay oo lacagtii ay hoos u yara dhintay laakiin aad buu soo kordhiyay beriyahan ilaa shantii sano dambe lacagta la joojiyay waa lacagtii shilinka Soomaaliga oo aynu Soomaali ahayd oo waxa degmadana soo gaari jirtay laga isticmaalay degmadana laga isticmaal jiray wixii galbari ka xiga maxaa lacagta markaa bedelkeedii isticmaashay waxaanu isticmaalaa lacagta doolarka doolarka wax kale oo maartay ku sarifataan mayadun baa la isku bedbedelaa ayadun baa la isku bedbedelaa wax kale oo aan hadda isticmaalaa ma jirto aan doolar hayn maxay saameynid ku yeelatay lacagtaasi markaa bedelka wallahi waxay nagu yeelatay wax badan bay nagu yeelatay waayo dadkii danyarta ahaa oo lacagta shilin Soomaaliga jeebka ku sitay dadkuna ma wada sahal iyo saad midna waxay nagu yeelatay doolarna dibadda looga ma soo wada diro marka waxay nagu yeelatay wax badan dhaqaale aad iyo bisha tan hoos ugu dhacay hore si aad baan u fiicnay ka waran ganacsigiinu inta badan xaggay alaabadu kaaga soo digtay aad ku xidhan tahay waxaa noogu xidhan tahay boosaaso inta badan nooga timaada alaabta badigeedu waxyaala aan uga jaalay xaggaa ka keenaana waa jiraan laakiin waxaad ku doorateen way ka jaban tahay inta badan miya waa ka jaban tahay oo waxay waana nagu dhowdahay dekedii boosaasna waa noo dhowdahay inta uga jaala dee baabuur badan iyo wax badan baa ka soo qaado dee nooliyadeeda badan marka saasaan ku dooranay inaan bari ka kansano iminka intii waddadan bariga la dhaqdhaqaajiyay ma waxba idin fududaaday mise waxba ismay bedelin ma wax badan baa noo fududaaday waayo baabuurta ka iman jirtay awal baabuur waaweyn oo adag bay ahayd hadda noohooyinkii baraabogosyadii basaskii baa toos u mara oo ilaa galbeed isaga gudba ka waran maxaad rajaynay haddii waddadaasi dhammaato oo Yubee soo gaadho macnaha ganacsigaaguna noocee falaad rajayn mar walba horta rajadeedu aad bay u fiican tahay waxaanu rajaynaynaa in mar walba de khayrka waxaanu rajaynaynaa haddayna soo gaadho insha allahu inay ganacsigayaga iyo moogta magaalada horumarkeeda iyo dhismaheeda iyo dhaqaalaheedu intaba inuu kor u soo kaco baanu rajaynaynaa mar walba aad baad mahadsan tahay.
daawadayaal wali waxa aynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii aynu ku eegaynay degmada Yube ee gobolka Sanaag. Degmada Yube waxay ka mid tahay magaalooyinka qadiimiga ah ee la aasaasay xilli hore kana tirsan gobolka Sanaag. Waxaa iminka haatan barbarkayga fadhiya maayirka magaalada Yube Boqor Ibraahim Maxamed Xasan ugu horeyn maayir ku soo dhawow telefishinka saab. بسم الله الرحمن الرحيم وادو هاي وانا ما هتنتين ان كل تاريخ ده يبى لقى دمان مايو تاريخ فعوي نو الى ده بل تاريخ ده هدا دت كان جرين ان ادود المرتو مجال ده تاريخ ده يبى وحلا اساسي افري لحن كي وعيل كان هدر صار كثير برقود ده وده ابا الله حريسته وكا اساسي إلا أفري لحظة كبيرة كسمنتهاي اسمه هدو بلوضي ما أنت ندو على ركتان ديك مدى مقالة ده مرقا حلقة كسمنته كسمنتها وحوي وقت دير باس شاكتاي إن لا أساسي مرحلة ديه كالدوانا صومرتاي أدو محد كحسوستا وحن كحسوستا مرحلة دي مروحة هاي دارتا على ركتان مر لبا داروت مر بريه وقت يد عولادو ده آد مقالو مدسنين انتي ليس ليسوسو نقضي بالآن ريسي أريكي غنبا وحن iskuul ka galay magaalada maanta aan dadka jooga marka marxaladeedu dhimar dayar bay ahayd mar waxay ahayd dhulkii waxa kala jooga waxay ka mid tahay magaaladii lagu aasaasay nabadgelyadii markii dagaalkii sokeeyo galay halkan geedka nabadda ee la yiraahdo Bilal Amin ee labada beelood marka la yiraahdo la fogeeyo حقاً ورسنجيلي هبريوني ستان لين عن درسك شركة أوريسي سكوي ما دين أي كم لها مركها مقالة مر مقالة على ديت مر مقالة نبديت مر حلقة يسوم مر سي سلاس أهاين سكول كأسوا أركتيرنا روح حلقة دي سي دور يو تطبات نكي جلسي أوريجي دولة دي هور دي سي هذا نمان تد أنت سو أركتين سكول كوا بريفة كوا سكندري دوكسي هوري caafimaadkii MCHK gurigii martida dantii guud saldhigii maantana waa magaalada wax kasta ka dhinaadeen agabkeedu u dhanyahay wixii ka dhimana baahida Ilaahay shaa inay gaadho waa magaalada maanta de inay noqoto hudheer yeelato oo inay isku filaato oo hudheer laga dhiso ay marayso waayo hudheeladan hadda hudheelkan halka laga dhiso kale de populationka iyo dadka ayuu maaragtay tagaya marka waa magaalada heerarka soo martay mar dar yar ahayd mar daarta ka bilaabantay mar koona u soo xigtay dhulkii dagaalada sokeeyo ka dhaceen oo ay aad u saameysay mar nabadgelyadii la isugu yimi oo dadku ku heshiiyay oo halka laga yiraahdo Yuba 1 iyo Yuba 2 maantana halka ay joogto weeye marxaladii ay soo martay xilligii sidaad ka dhawaajisay magaalada Yube waa magaalo nabadeed xilligii dagaalada sokeeyo dhaceen waa meeshii marka gobolka Sanaag laga hadlayo laga soo unkay nabada waqtigaas fikirka nabada halkan uu ka yimi sida Yube 1 iyo Yube 2 ay ula baxday bal marka cidii nabada waday maxaad ka xusuusataa xilliga bismillaahir rahmaanir rahiim odayaashii nabada waday Bashiir Ducaale iyo odayga Aabaahi odayaal badan oo hadda badan dhintay ayaa halka odayaalo ahaa waxa sababay in halkan la jeeyona degaan ahaan waxay labadan beelood walaalaha dhinaca isku hayaan waxay ahayd dhulkii laga qaxay oo markaa meelibada meeshii ka sii xigto dagaal ku socdo waa laga kala qaxay markaa waxaan ka xusuusnahay odayaashu marna nabadda iyadoo dagaal soconaya sidii loo heshiin lahaa ay isu tegayeen hadba u gudayeen hadba u imanayeen dabadeedna waxay kaliftay markii la heshiiyey inay isugu yimaadaan beelaha kan Uursangeli iyo beelahan Habar Yoonis markii u horreysay markaa qaabkii loo waday sidaasi ahayd halkaasaa nabaddu ku unkantay waqti ducolaadu iska maaragtay bay ahayd ay yare dadku de kacsanaayeen waqtiba saanteeda dabadeedna waxaan ka xusuusnahay in odayaashu oran jireen war nabad colaad waxba ma tartee nin baa ku dhintee nabad baa loo baahan yahay oo ay hadba doon jireen saasay ku timi dadaal odayaashii galeen bay ku timi dabadeedna saasay lagu heshiiyey gobolka lagu soo galay waxa saas sababayna
waxaa jirta beeshan habar yoonis oo dhinaca kan iyo yube waxa weeye dadka marka degaan ahaan la eego xaradka dadkan kala abtirsada isugu yimaadaan ayaa ahayd sidaasaa lagu heshiiyey nabaddiina ku dhacday maantana dee ceer gaabo ilaa halkan nabad uga jirtaa sidaasay ku tibi magaalada sidaan ka aragno waxaa ku socda fiditaan badan muddo sanada oon hadda ka maqnaa aan u malaynayo waxay korodhay in badan oo magaalada ayaa la degay sidaan arkona in badan qurbajoog badan bay leedahay oo aan inta badan ugu imaado kuwo soo laabtay iyo kuwo markaa yimi bal ka waran fiditaanka magaalada sidaad u qorshaysaan waxaan u qorsheynaa dee dadku waa soo dhumaynaa horta waxaanu siinaa dhulka waxaanu dhinaanaa ha la dhisto si magaaladu magaalowdo ninka magaalada u dhashay magaaladana halkanay dee danta ugu jirtaayo dadkiisii iyo waalidkiisii caruurtiisii waxa inuu halka guri ka dhisto ayaanu dadka u sheegnaa qurba joogta iyo ninkii dhisan karaya magaaladu aada aragtay waxay u badan tahay magaaladu dan yar guryo ma aragtay ama qabyo ha noqoto ama ha lasii tago marka waqtiyadii haddee dadku dawaagii hore xoolaley buu ahaa markii dadku xooli ka yaraadeen waxay khasabtay in qof walbi meel uu de magaalada kasoo dego dabadeedna annaga dhulkuna weydiistaa dhulkaanu siinaa waxaanu ku dhiirigelinaa inuu qofu meesha wax ka dhisto si magaaladuna u magaalowdo isagana caruurtiisa iyo dadkiisa wax ugu bartaan iyo adeegyada waxbarashada waxaanu kaloo hadda qoladan qurba joogtaah ay fahmeen ninkii magaaladooda hadda dalxiis bayba usoo tagaan qofkii imaada qurba joogo magaalada u dhashay waxaanu ku dhiirigelinaa markuu mid ceergaabo ka dhiso ama mid hargeysa ka dhiso ta saddexaad ama ta labaad inuu magaalada ka dhiso saasay magaaladu markaa hadda u socotaa oo adiga arko dhagax badan baa yaala dad badan baa guryo ka dhistay waxaan u maleynayaa guryuhu de haddeer aada bay badan yihiin marka dadka waxaanu ku wacyigelinaa inay magaaladooda magaalayaan magaalada sida kale way kortay xagga waxbarashada caafimaadka oo kale aada bay u wanaagsan tahay iyo guud ahaan dhallinyaro yar oo mar dhoweyd aan la sheekaystay waxay yidhaahdeen garoomada xagga garoomada oo beryihii u dambeeyey marka laga hadlo garoomada rooga ah oo dhallinyarada aada u anfacayay si ay balwadda iyo waxyaabaha uga maarmaan ma lihin bay yidhaahdeen bal arrintaa garoonku maxaa qorshe ah idinkaga yaalla garoonka waxaa nooga yaalla markii hore garoon dee lagu cayaaro oo bannaanka ah bay lahayd waxaan u maleynayaa garoon baa lagu cayaari jiray markii dambena garoon halkaas sare ah oo aada soo aragteen ayaa looga guray waa u furan yahay laakiin rooga iyo cayaarahan dambe haddee dadku casirgo habeenkii la cayaaro ya qofkii ka baahi tiri lahaa dhulkiina wuu haynaa waana ku dadaalaynaa inay dhisaan oo dee dhaqaalahay ku xiran tahay marka iyadana insha allaahu dee dhulkii wuu haynaa waana dhisaynaa waxaanuna leenahay dadkan sportisko cayaara ama dadkan danaynaya ama qurba joogtaba in laga soo taageero sidii laga soo taageero sidii dhismaha garoonkaasi u hirgela dhinaca kale siyaasadda magaaladu waxay ku taalaa waxay ku taalaa dhinaca bariga gobolka sanaag inkastoo magaalooyin kale ay dhinacan ka sixigaan beryihii u dambeeyey somalilan halkan ayaa ugu dambeysay bal ka waran maaragtay puntland iyo somalilan waxaa caqabad idinka soo gaadha mararka qaar bismillaahi raxmaani raxiim degmadu waa degmo somalilana oo jamhuuriyadda somalilan ka mid ah ciidamada qaranguna waa degan yihiin mar intii ciidankan halka deganaa meel ka dhada la yiraahdo dagaal yari ka dhacay mooyaane dee ciidamadina halkanay joogaan dhibaatadu dadku dib iska taqaanaayo nin laga yaabo haddeer dee inuu bullaan yahay magaaladana u dhashayba ama xaggaa isaga qabtay wuu jiraa laakiin boqolkiiba sagaashan magaaladu waa degma somalilana calankiiba ade halka ka taagan aad sii sawirtay wax dhibaato ah laguma qaro hadda waxaan anagoo inan ka warwarro nabadgelyadana de ciidamadaasa ka mas-uula iyo wixii odayaaloo jooga marka wax dhibaata anaguma hayso fariintaada ugu dambeysa maxaad ugu baaqaysaa dadka maalgashadayaasha ee ganacsatada hadday tahay dadka qurbajooga ee halkan u dhashay iyo dadyowga kale ee imanaya halkan waxaan ugu baaqaynaa marka hore dadka waxaan ugu baaqaynaa iyo gaar ahaan dadka u dhashay degmada horta waxaan ugu baaqaynaa inay nagala qayb galaan adeegyada bulshada sida caafimaadka waxbarashada caafimaadka
مثل محدد وكله ودتك معناه بورن كوكله إن نقرأ قريب قلان سيدت كان دلني يرى ده يسوكر يشيل كودا وحبرشوده ده يحول وان أيقول وقول ده ما يسرعته وحكلون رملا إن نقرأ قريب قلان نبت قليل تدك دبلو وحيابك رأو مو مو ده لكن وحورها ينين كدول كتشوجا إن هذه الشغلات تشتغل دتك دول كتشوجا ودتك كودا أنا لا صوت تشتغل وحي باهدا ينا إن نقرأ سو قريب قلان وأني قرد تشيحن قرها qartijow waxana waxaan uga joogaa ninka warbajoogto dibadda jira de dul buu isagu iska joogaa nabad galiya laakiin danta halka lagu wado hadii jir inuu kala qayb galo waxaan kala ugu baaqayna ciidan hay'adaha iyo maamulkaba inay ka soo qayb galaan magaalada sidii adeegyada bulshada ay nooga kaabi lahaayeen waxaan u day qabsanayna si ay wax noogu dari lahaayeen maamulkana ugu mahadcelinayna waxaanu idin farayna qoladiin hadda wariyayaasha oo saxaafadda ah urku meel dheer buu ka dhacay ma garatay waxa ku sii aragteen magaalada inaan qarinay si toos u sheegtaan